halkan waa filmaan tv xiyaad qadarin daqiiqo ahmed aan magala socotiin adeegan ugu horeeyay bogan fadlan subscribe ku sameey youtube filmaan tv sabab ma qoto ruuxa ugu horeeyay la socda wararka dhanka waraysiyada hadal maroc soo heysan mahadsanid waa markala iyo madaalada filmaan tv kana soo siyaasada geeska afrika waa hareersan kana soo siyaasada geeska afrika taa hareersan kuna soo dhaantadan oo ay qaaday fanaanada ubax iyo fanaanka bashaar daantooyinka isku mid ma aha fanaaniintuna isku mid ma aha igu qabal laabta ila dhigayso adaa ka heli doona عبدو وميل سوكي لابتا هو بانكويري عذيه